madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici aana ku simaha madaxweynaha Soomaaliland oo awoodiisa madaxweyne ku xigeen muujinayay tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland ka maqnaa dalka kaasi oo waddanka Imaaraadka Carabta ku galay qalliin ayaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu soo saaray qalintii shalay ahayd ee salaasada wareegtu ku amray wasaaradaha hay'adaha dawladda iyo dawladda hoose iyo sidoo kale guddoomiyasha gobollada dalka inay u soo gudbiyaan waxqabadkoodii muddadii ay xukuumadda jirtay ee ahayd 7 sano muddo ku siman 7 maalmood oo qura madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa wareegtada uu soo saaray oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray Star TV waxaa lagu yiri sidaad la socotaan waxa gabagabo ku dhow madaxweynaha xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dirteed mudanayaal iyo marwooyin waxaan idin farayaa inaad soo gudbisaan waxqabadkii xukuumadda oo ka bilaabmay July 2010 ilaa August 2017 idinku ku soo gudbinaya muddo ku eeg 10 cisho taasi oo ah maalinta 7 bisha 9aad ee 2017 idinku hab raacaya shaxda halkan ku lifaaqan soona raacinaya sawirro iyo cadeymo kuna soo hagaajinaya xafiiska madaxtooyada madaxweynaha xigeenka wuxuu sidoo kale magacaabay gudiyo uu kala diray gobolada iyo sidoo kale gudiyo dabagal ku sameyn doona 25 wasaaradood oo dalka ah dawladaha hoose iyo xafiisyada guddoomiyasha gobolada dalka waxaana gudiyadaasi si rasmi ah u bilaabeen shaqadooda iyadoo laba qof oo baarayaal ahna loo diray gobolada Burco iyo sidoo kale Borama wasaaradaha loo diray gudiyada waxaa laga reebay wasaaradaha madaxtooyada iyo sidoo kale Gaashaandhiga sida wararka nagu soo gaarayaana waxay tilmaamayaan in saxiixyo laga qaaday ku dhawaad 25 agaasimo guud oo wasaaradaha dalka ah talaabooyinkan iyo wareegtooyinkan uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Seylici intii uu ka maqnaa dalka ayaa tilmaamaya inuu muujinayo awooddiisa dalka uu leeyahay waxaanu isla toddobaadkan shaqada ka joojiyay bara saabkii gobolka Awdal waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.